ruqaasha salaadeenta iyo wax garadka reer gabeleyna waxay eedo kulul dusha kaga tuureen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed xasan maxamed juba ayaa warkan inooga soo diray gabeley ruqaasha salaadiinta madaxda dhaqanka waxgaradka iyo inta labeenta u ah qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaalo madaxda gobolka cagaaran ee gabeley ayaa ka dhiidhiyey islamarkaasina jawaab kulul ka bixiyey hadallo deelqaaf oo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbi mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro oo isagu dhowaan madal uu ka hadlayay ka sheegay in gobolka gabeley sadbursiimo gaara la siiyo islamarkaasina xukuumadda kulmiye ay sadbursiimo gaara siisay deeqihii waxbarasho ee dalka etoobiya ugu deeqday somalilan cuqaashani reer gabeley oo iyagu jawaab kulul ka bixiyey hadalladaasi ka soo yeedhay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi cabdiraxmaan ciro ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa wuxuu yidhi ninkii ahaa nin da'yari dambaabiyaha galo diradiraalayna buu yidhi waxbarashada deeqda ahee etoobiya laga helay ee iskoolashiibka gabeley waayo wasaarad baa joogta waxaa jooga wasiir wasaaradda waxbarashada bixisoo qaybisa wax aqal hoostii lagu bixiyo ma aha gudoomiyaha xusbiga wadani cabdiraxmaan waxaan leeahay waxaan ku leeahay kolkaad leedahay gobolka sanaag iyo sool iyo togdheer deeqdii waxbarasho waxba kama ay heline gabeley baa la siiyey kolkaad leedahay eeanay gudoomiye wax jiran ahayn sidaas miyaanad adigu gudoomiye u wada ahayn xusbiga maanad madaxnimo gobollada ka wada doonayn maanay soomaalilan iskugu ka mid ahayn ma gobollo gaara ayuunbaad ka doonaysaa doorashada madaxnimo ku noqonaysaa waxaan ku leeyahay gudoomiye adigoo salaaman beddel siyaasadaada gudoomiyaad u tahay oo xusbi qaran baad ka mid tahay xusbiga qaran madaxnimaad ka doonaysaa oo dalka soomaalilan oo idinta musharax baad u tahay haddaad musharax u tahay ina gabeley inaad carabka saato adeer jiijiidha kuma wanaagsana maantana waxaan ku leenahay gabeley ka daa ninka burca ka soo baxa ka ceerigaaba ka soo baxa ka berbere ka soo baxa waa iskugu kaa yimid eeaad madaxweyne noqoto si odayaashu u sheegeen amago aad madax noqoto waa laga yaaba waa dhici kartaa ama waad ugu soo dhowdahayba annagoo ku han weynin had iyo jeer adoo soomaalilan dhulka la dhacaya ama ku meraysan ama la dhacayo ma ku aragnaa war inaad erokoor toosoo soco yoyotaka iyo yuyuuda iyo laxba lala boodayay iskada dee maahay wuxuu qabee laakiin umalayna in lagu aflagaadeeyey qofku gobolku wuxuu qabo ee u qaato dee haddii lagu sheego laguma cahayn laakiin waxaan u qaadan haddii lagu sheego waa aflagaado baasha iyo madax dhaqmeedkani gabeley oo iyagu hadalkooda sii wata ayaa geesta kale waxay ka hadleen ansixinta gobolnimada gabeley oo weli iyadu ah midaa suuragelin maadaama ay gabeley tahay gobollada ugu ballaadhan xagga wax soo saarka gobolka gabeley ha helo xaqii uu u lahaa mucaawinooyinka iyo mashaariicda dalka ka socda war sidii awalba ay ahaan jirtay ee lixdii gobol ay gabeley ugu jirtay ee wixiga gaarka loo siinayay gabeley ha hesho mashaariicdii gaarka intii ay socday ee dowladdii hore ee madaxweyne siraayo toddobay sannadood waxaan maleynaa mashruuca gabeley hal mashruuc oo ka soo baxay oo nooc uu doonaha ahaadee mashruuca sanduuqaasa ma soo bixin dowladdii hore waxba kamaanaan helin mashaariicdaasi dowladdan maantana waanu eegaynaa toddobadii sano hore aanu aamusnayn maanta sanadka kuwa baan ku hadlayna waxaan leenahay mashaariicda horumarinta qaybtii gabeley intii hore ka samirtay sugtayna way doonaysaa tamaantana way doonaysaa ninkiina cigaa lixda gobol iyo gabeley buu yidhi waan hallowsannahay xaqa iyaga yaan boodoobajaxna liqina sida boqorka kaleba yidhi war xaqa iyagana lixda gobol iyo gabeleydii aan ka helo maroojax horta ina kool lagu noqotay ayaad moodaa labada gobolna waan kala nahay magaca iyaguna uu ka horreeyey gobolladan iyo degmooyinka la baxshayna lixda gobol iyo gabeley baa la odhan jiray isku soo wada duubo arrinta ay bulshada inteeda badan u aragto xurgufta siyaasadeed ee u dhacaysa xisbi mucaaridka wadani iyo weliba bulsho weynta ku nool gabeley ayaa ay ku sifeeyaan sida tan
maaha markii ugu horreysay ee cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cabdiraxmaan ciro ay bulshada reer gabeley ka towdaan hadallo deelqaafa oo ka soo yeedha xisbiga wadani waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed shubah muuqaal maqalka caalamiga kolsan tv gobolka cagaaran ee gabeley.